haddaa waxaan la hadlayaa askarta habar jeclee gooj cadda joogta markaaa dagaal baa dhacay waa naxa ingiriiskana waan jooga waxaan ka naxayaa inaydan dawo helayn in hooyadiin goblantay inaydan aas helayn in dhaawiciina laga cararayowaa islaanta faysal cali waraabe hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee ucid oo si toos ah u calaacalaysa islamarkaana sheegaysaa in la baabi'inayo jifada habar jeclo ee beesha isaaq haweenaydan u dhaxda ninkan lagu magacaabo faysal cali waraabe ayaa waxa ay ku celcelinaysaa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xidhiira dagaalka ka socda deegaanada s s c iyo sidoo kale caruurta dhallinyarada ah ee la magacbaxday shaqo qaran ee ku godoonsan gudaha saldhigga goojacadde haweenaydan waxa ay sheegtay in dagaalkaas uu yahay mid lagu jabay oo ay ku baabi'een saraakiisha beesha isaaq islamarkaana si gaar ah saraakiishaas ay ugu le-deen marka la fiiriyo dagaalka waxay sidoo kale haweenaydan hoosta ka xariiqday in marka laga tago saraakiisha isaaq ee baabacaysa ee dhimanaysa haddana si gaar ah dagaalkan uu u saameeyey marka la fiiriyo dhankaas iyo jifada habar jeclo ee beesha isaaq gabadhan waxa ay ku doodaysaa in iyada oo ka maqan guud ahaanba soomaaliya islamarkaana qurbaha joogta haddana ay si weyn u dareentay murugada saraakiisha tirabeelka ah ee sida maalinlaha ugu dhimanaya dhankaas iyo saldhigga gooja cadde dhallinyarada caruurtaah hay ku goodoonsan ee markii hore lagu qoray shaqo qaran iyo in ay shaqo helayaan balse hadda ku goodoonsan gudaha saldhigga goojcadd iyo sidoo kale in si gaar ah jifa loo beegsanayo haweeneydan waxay sheegtay in ay aaminsan tahay in ninka lagu magacaabo muuse biixi cabdi hogaamiyaha maamulka s n m uu si weyn marka la fiiriyo u doondoonayo in uu beel dhan tirtiro islamarkaana saameynteedii meesha ka saaro jufadan uu muuse biixi tirtirayo ee ka tirsan beesha isaaq ayaa haweeneydan ay sheegtay in uu isaga dhigaya inuu jecel yahay oo dhulbahante uu madaxa u gelinayo balse gumaadka ku socda iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan waxa ay ku dooday in ay u muuqato in musabbixi u dhibsaday mid ka mida jifooyinka uuna doonayo in uu ku diro dhulbahante oo aan weligood dagaal looga adkaan shaqada rasmiga ah ee qobtaanna ay tahay in ay madaxa ka calaameeyaan ciddii u muuqata in danahooda iyo sidoo kale rabitaankooda ay ka soo horjeesato waxa ayna haweenaydan ku dooday in jifada lagu magacaabo habar jeclo ee beesha isaaq ay isa si weyn u fashilantay isla markaana dagaalkan ay ugu baaba'day taas oo lagu sheegay inay tahay arin saamaynteeda leh isla markaana xilligan aan la qarin karin isla markaana aan sinnaba loo dafiri karin arrintan waxay u muuqataa in saamaynteedu ay tahay mid ka beddelan sida markii hore ee ahayd islamarkaana waxay ka dhigan tahay in la qaadanayo go'aano iyo tillaabooyin kala duwan oo gebi ahaanba meesha looga saarayo caqabadahan iyo culaysyadan gaarka ah euu wajahayo arintu waxay u muuqataa in jifada habar jeclo si gaar ah loo beegsanayo islamarkaana jifadan meesha laga saarayo saamaynteeda iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqeeda xaaladda ayaana waxay ka dhigan tahay in dhammaanba tilaabooyinkan iyo go-aanadan kala duwan ay yihiin kuwa si walba meesha kaga saaraya xaaladaha gaarka ah iyo sidoo kale caqabadaha ay wajahayaan waay sidoo kaleumuqataa in meesha gebi ahaanba si toos ah looga tuurayo dhibaatooyinkooda iyo go'aanadooda kala duwan jifadan habar jeclo ayaa waxa ay ku dooday in muuse biixi uusan xil macnola siin balse uu ka dhigtay dhaxal suge ilaalo kuwa inta badan loo yaqaano ee nadaafada iyo sidoo kale shaqooyin kale oo marwalba umuuqda inay yihiin kuwa hooseeya oo liita islamarkaana uu beeshan ku beegsana

wiilasha yararka ah ee jifada habar awale muuse biixi ayaana kugula doodaya in marka la sheega habar jeclo ay habar jeclo tahay iyaga istaafkooda ilaaliyahooda waardiyahooda cuntakariyahooda nadiifyahooda iyo cid aan marnabo ka dabaadlikarin sababtuna waxay tahay dhaqamada muuse biixi uu la soo baxay iyo sidoo kale dhinacyadii ka tirsanaa jifada habar jeclo mas-uuliyiintooda oo aan wax war a ka qaadin wax tillaabo ahna aan ku wajihin arrintaasoo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xidhiira nidaamkan s n m iyo tillaabooyinka kala duwan ee u qaadayo gabadhan waxay sheegaysaa habar jecladii la bahdilay la dhibaateeyey si kasta loo galay isla markaana shaqooyinkii muhiimka ahaa laga ilaaliyey loona dhiibay shaqooyin yaryar oo aan la aqoon cidda rasmiga ah ee iyaga keliya madaxa u gelisay haddana in loo diray shaqo kale oo u muuqata in dan gaar ah laga leeyahay shaqada kale ee habar jeclo loo diray ayaa hawe rgttay in la geliyey dagaal aan loo meeldayn dagaalkan ayaa wakadhacay dhaiy deganaa xubnaha ugu badan ee dagaalamaya islamarkaana dagaala dhiirigelinaya waa kuwa loo yaqaano skarta ilaalada kuwa nadaafada iyosidoo kale koha dhexal sugayaasha habar jeclo ayaa ah saraakiisha ugu badan iyo ciidamada ugu badan ee ku dhimanaya gudaha saldhiga gojacade arinta ugu muhiimsan ee muuse biixi u isticmaalaya waxay tahay in awooda jifadan saamaynteeda saraakiisheeda iyo wax walba oo la xiriira sida ulaloolami lahayd uu meesha ka saaro dadkana uu ka hor keeno taas oo iyagu ay u arkaan ina tahay waadhanka muuse biixie fursad habar jeclo meesha looga saari karo habar jeclo laftirkooda waxaa mar kale ay iska dhaadhiciyeen in iyagu ay deris la yihiin beesha dhulbahante isla markaana haddii nidaamka srm uu meesha ka baxo ay ka dhigan tahay in beesha dhulbahante ay helayso fursad ay si walba ugu beegsato dhinacyadan isla markaana meesha ay kaga saarto dhammaanba wax walba oo la xiriira tillaabooyinka kala duwan iyo dhaqamada gaarka ah ee ay wajahayaan cadaadisyada ayaa u muuqda inay yihiin kuwa faraha ka sii baxaya xaaladuna waxay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo lagu magacaabo habar jeclo habar jeclo ayaana hadda wadkoodii faraha la galay dhalinyarada ugu badan ee go'doonsan waa jifadooda saraakiisha ugu badan ee ku dhimatay dagaalka deegaanada sc waa habar jeclo dadka ugu badan ee lagu dhibaateeyo gudaha deegaanada snam waa habar jeclo gabadha yarta ah ee maalin walba xabsiga dib ohaynta loogu celiyeye rumaanka waa gabar yar oo waryo ah oo habar jeclaa dhammaanna waa lagu ixtiraami waayey inay u dhimanayaan nidaamka snam iyo maamulka somalilan waxayna u muuqataa in xaaladdu ay taagan tahay meeshii ugu xumayd taas oo muujinaysa in dhinacyadu aysan weli go-aan kala qaadan warqabad t v ayaana idiin soo gudbin doonaa jifadan habar jeclo jabka gaaray iyo sidoo kale qaabka loo gumaadayo